suuqyada magaalada muqdisho gaar ahaan kawaanka malaayga degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxaa sare uu ka xoogan laga dareemayaa qiimaha la iibinayo kalluunka noocyadiisa kala duwan isbeddelkan ku yimid qiimaha la kala siisanayo kalluunka ayay ganacsatadu ku sheegeen in ay sabab u tahay dabaylaha ka jira badda islamarkaasina saameyn ku keenay in malaaygii suuqa iman jira uu yaraado hadda malaaygan aad u jeeddaan qiimaha la iibinayo waa $8 ilaa iyo $7 ayuu u dhexeeyaa qiimihiisa horeyna waxaa loo iibin jiray sida ganacsatadu ay noo sheegeen lacag dhan $3 ilaa $2 bar qaar ka mid a ganacsatada halkan ku iibiya malaayga ayaanu wax ka weydiinay qiimaha ee isbedelay ee malaayga iyo waxa sababta u ah kulluunka xilligan hadda la taagan yahay xilli waxaa lagu jiraa soomaalida heermiyiga waxay u yaqaanaan jiilaal heermiyiga ama heerbaadiya waxay u yaqaanaan jiilaal laakiin annaga waxaa u naqaanaa wax isib la dhahay isib waa xilli dabeel ah oo baddana aad iyo aad u kacsan tahay malaaygana wuu yaryahay waayo dabeel makiil uu leeyahay malaaygii ayaa yar baddina way khasmaysaa badda makay khasmato doomankii ma geli karaan doomanka makay isku dayaan inay galaan meeshaan meelaanay ku halaawa ama way ka doomayaan marka malaayga aadoo qaali u yahay wuuna yaryahay qiimihiisa hadda malaayga waxuu marayaa kiiladii yuumbiga ama jeedarka yuumbiga hadda waxuu marayaa kiiladii $9 ilaa iyo $8 iyo bar jeedarkan waxuu marayaa $7 ilaa $7 iyo bar marka sidaas waay malaayga qiimihiisa hore mako malaayga oo yaraa oo rakhiistikaa kiilada $2 iyo bar $3 la iska iibinayo marka sidaasay wax u jiraan dhaqdhaqaaqa suuqa iyo ganacsiga ka jira aaduu u yaryahay malaayga hadda annaga waa iska fadhinaa wax shaqo aan ahayno ama wax malaay aan goonayno ma leh ama wax saameynta inoogu yeelanaysa waxaa ka mid ah marba haddae shaqadii ee yaraato oo malaaygiina oo yaraado meesha waxaa imaanaysa wax la'aana imaanaysa marka mako malaayga sidaan oo badda makee sidaan u xirmato malaayigaa yaraanayo shaqadiiaa yaraanayso dhaqdhaqaaqii suuqa oo yaraanaa waakan dadka sidaa adartaa meelaha u fafadhiyaan waa shaqo la'aan waa malaay la'aan marka waakaas magaceygaa noo ku hadlaya ama cabdiqaadir iikiran ahay kalluunka xilligaa waqtiga la joogay daweelaa badda ku dhacday malaayiga waa isbedeli ma fahanti laak malaay waa la iska helooyaa laak hadda kiiladii waa sii kacay shal haddii $2 la gadaaya maanta $5 la gadooyaa ma fahantaan daweelaa baddana ku jirtaa maciishadan waa kawaa intaas laak kalluunka waa la iska helaa waan iska yaryahay jasiira laga halkeeno xamar weyna laga halkeeno madiina laga halkeen malaayla ku imaanaa wax weynaa u dhexeeya daweesha markii oo dhacdo malaayga waa yaraanaa laak daweesha markii socon kalluunku waa badanyaa markaas ma fahanti waa kaas waxaan badda ka aragna hadda waxaan weligeen aan ka arkin badda sunaamiga ku dhacay sidaa micnaha hadda dabeesha aad dareemayso ma arkin iyo sunaami ku dhacay kaagi sii daran malaayga waa soo socdaa leh wax malaay dhan ma herin alxamdu lilah ilaaha maad leh wax walba ilaahay awooddiis ma aragta ee kuwa xilmaan malaayga sare ka dhaca macnaa wax jiro waayo xoogaa baddaa qasantay sunaamiga badda gali dabeel zaa'ida imaaday xilligii badda xirita oo xiritaanka ma aragtay iyadoo lasoo moodi awili dabeellee sii socdaa waa malaay kale oo ka duwan kii horay aan gacanta ugu hayay kan waxaa la yidhaahdaa yumbi dadka muqdisho gaar ahaan ganacsatada ee maqaayadleyda ayaa cabashada ugu xooggan ka muujinaya qiimaha sare u kacay ee kalluunka noocyadiisa kala duwan waxayna ganacsatada kalluunka iibisa sheegeen in la rajaynayo in haddii alla uu qadaro hoosudhac uu ku yimaado qiimaha malaayga marka dabayshu ay joogsato xasan kaasi xaaji maxamed shabeella TV gudaha suuqa kawaanka malaayga degmada xamarweyne muqdisho